بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه يا ما دي سلام يا لمن ميركس توكر تشوكتان بقى يحلي كستيدين تاي يساعد كستيدين تاي بقى كل الدنيا اللي جموها ايوه مصيبة ضوا وحس كده عا أتريد أن نسيت دابا واربات وشوك أتبس لأخاك والسلام يا أن واحد ما أنت قبل تجمعك كتر سن قبل كسناك كذا عيد ديجان ك تجمد عيلة فين تقالوا متدير سون نكون يجي وطاد اسكو ديغانا او اسكو اهل يا قعل يا حدد انت بقى لحمري الهي ورتو وحنو قبرينا وحي وقتي قودو قلينا دي قلي ولا سوع الما ينف قضي الهي هاو نحرس طاد كيا كبحينا سمري ايمان لكن مهم كو حويان انتي دي مات دي مات انت نول ما لو تلينيا كلمة حقيقة دي وامركاس هذا بقى انا وحن ايه تصار يا حكومة ده هاد تجرد ايه كل مية حكومة ده كل مية عارين تن او مدير يرسون نقون يسي وحي كل هاي اللوب ومشروعي أفر يسق عشان كين عجار شيء ومال لقى بلعبي اللي قرن وعيون بنا نو هايستا إن هالك لو بكسيه إن هالك مشروع عاصي كبلامو ما له والب حكومة دو حيران سواء وحبان سوى حلي لبعض الحكومة دون إيه كل ميز كي جدا بيجيبه وحين المغرين إن أنت وين الله هاين حل بان الكسو قارن يو الهشيس بان صورين heshiis koodaasina ma aha mid hanad qaada colaadii iyo dhibtii halkii bay ka sii taagantay waxa hadaba imika la yaab ahayd muddo imika wiiga shacbi iyo dowladba waxa la arkay iyada oo la isku hubuursanayo wax cadaan ahayd ma aha wax qarsoon xukuumadii iyo ciidamadii meesha yaalay iyo waxba siyaasi u arkay marka xukuumadu marka xabadu dhacdo ama dad dhinto ayaa yaa yaacdaayo umadana tustaa oo jahan ciidamaan ugu yeelay waanu kala dhexgal been weeyaan magaalay la degayeen ciidan markii la isku hubursanayay dhowrka cashaba ciidanku waxay bay ahaayeen dowladdu waxay bay ahayd waa la wada arkay wax laalo wax laga qabanayo ma tago waay balaayada lagama daba tago waa laga hortaga xukuumadu ma waxay maqashaysay in balaayada ka daba tagayso laakiin marka balaayada ay soo ifayso ee loo xamaam urursanayo xukuumadu saas u daawanaysa marka anuu eeda iyo dhaliishaba waxaan dusha ka saarayaa xukuumadda Soomaaliland ayaan dusha ka saarayaa een dagaalkii 49kii magaalada Hargeysa ayuu ka dhacay mashruucana dawal la garan yahay halkii uu ka bilaabmay demantarma mashruuci awalkii barigi horena wasiirka arrimaha gudaha Hargeysa ka bilaabay maantarma wasiirka gudaha bari ka bilaabaya maantii horena halka ka ridayad xaqiina ka ridban qonaysaatay waxaan leeyahay arrintani ma aha arrin hawsheedu dhowdahay waa arrin siyaasadii lagu leedahay waa arrin xukuumadda lagu leedahay waa mid xaqiiqata
haday ciidan tahay iyo haday wasiirro tahay iyo haday madaxweyne tahayba waa arrin aan laga daacadahay, waa arrin aan laga daacadahay. Haddii laga daacad yahay xukuumaddu waata hargeysaba habeen walba qofka hadla la baxayse iyo halkaa maxay u xili weyday kuwa wax wada ee maalin walba isku hubuursanaya xukuumaddu ay arkayso. Maalin walba haddii kala arkay inuu tallaabo qaadayaba ay xidhayso, dee waxbaba may dhaceen. Laakiin xukuumaddii baa taabanaysa la isku hubgurta. Hargeysana waa adiga arko ka hadla ayaa saqda dhexe la soo qabanaya, saqda dhexe ayaa la soo qabanaya ka hadlaba. Waxaan leeyahay xukuumaddu may soo afjeeri kari waayene. Islaama waxaa jir ninka xoogaa leh inanteeda kamu dhali waayena wuu hakranaya. Xukuumadda Soomaalilan arrintaa may soo afjeeri waayene, iyada ayaa hurinaysa, iyada ayaa hurinaysa. Habeen walba waata ciidamada Soomaalilan ee nooc walba loo adeegsanayo qof Facebook ilma yaro ka hadlay ee saqda dhexa sida maafiyada loo daadanayo miyay qaban kari waayeen kuwa markaa dhibta ka wada hargeyso intaa leeg baaba lasoo qabanaya qofka hadlee? Ma ceelaf weyn aynu aragnay oo iswada garanaysa? Ma afarta qof kolba dhibta ka wada marka ay dhibta soo abuurayaan ee abaabulka lagu jiro ayaa la qaban kari waay? Ay xukuumaddu qaban kari weyd? Caqli ma noqonayso? Militari iyo boliisna way dhex joogaan. Indhaaftay aad baan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay haddaba may qaban kari waayeen. Iminka qof kastood la hadasho wuxuu kuu sheegayaa in muddo lix cisho ah ilaa ceeri gaabo laiskaga soo hubuursanayay oo caddaan ahayd oo la arkayay oo ilaa burco caddaan ay ahayd. Maanta maxaa la yaacyaacaya? Muxuu musabbix maanta lasoo fadhiisanaya TV-ga? Muxuu ka hadlaya adeer beledu waa laga hortagaa ee lagama daba tago. Bele eedu af la qabta leeda daba la qabto male. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaalilan weliba waxaan leeyahay horta Siibe Maxamed kahay wasaaradda arrimaha gudaha ha iska casilo. Ha iska casilo wasaaradda arrimaha gudaha. Kow, waxaan leeyahay arrintana xukuumad ayaa lagu hadlaynina beelaha kale ee reer Soomaaliland ha ka qayb qaataan arrintan. Ha ka qayb qaataan oo arrintan sida wax uga qaban lahaayeen beelaha kale ee reer Soomaaliland ha ka hawlgalaan. Maaha wax lagu hadlayn karo xukuumad oo dambe oo meesha yaalla ma jirto, ma jirto wallaahi. Nin daweel la leeyahay, dambi bod leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u daranto inuu daaro ma ogolo dheeraanta mil kale ana deyse ma ogoli deebaaqda igu mudan. Waxa kale waxaan leeyahay boqol weji iyo boqol muhaamaradood iyo boqol arrimood ayaa ka socda meesha. Maalintu kurneyl wasiirka arrimaha gudaha noqdaba Soomaaliland dagaal baa ka bilaabma. Waxba isma duurinayaan musabbixiyiina kahi waa hal qofu. Maalintiina bix arrimaha gudahaana Soomaaliland dagaal baa ka dhacay, dagaal la sokeeye. Maantuyna kaahi yahayna sasaankeedu wuu muuqdaa, dhinac walba buuq baa ka taagan, inta huursan ee hoosta ka soo karaysaa badan.
waxaan leeyahay hanqad hanqad xasan maxamed yurub aad baan abti kuu salaamay aad si qaali oo kal iyo laaba weliba. waxaan leeyahay telefara ka haaday mooyi awl hore baxasho de laba qoys baaba laba reer bay haydo maraysay laba qoys. maanta waxa la sheegay in labadii qoysti ay kasii fogaatay oo maanta ay aada usii ballaartay. haddii ay taas saa kusii socotana ceela fi baad sheegaysaa ceer gaabi geli doontaa, hargeysa geli doontaa, burcay geli doontaa, berberi geli doontaa arintaas. waxaan leeyahay ummadda sharci baa kala hagaa, xukuumad baa kala hagta, laakiin markay xukuumaddii kala hagi lahayd iyadii qoryo dabaysa saarsaarayso wax allaale wax daweysmi karaa ma jiraan. kuwa isdhalay ee ilmaabtiga ah ee maalin walba la isku dhufanaya dhexdooda qarax laga ridayaana iyaguna wax jiraba maaha. ka xaggaa ku dhintay ka xaggaa ku dhintaa waa ilmaabtay, ma waa isku seedi ama waa isku aabtay. amr subxaana allah, dad ilmaabti iyo isku abtiya oo maalin walba xabad isku quuraya oo labadii dhinacba laga wada barooranayo. waxaan leeyahay ilaahay iyaga ha ka qaboojiye, baan leena xabadda ilaahay waxay isku yihiin ee isku deegaanka yihiin ee isku ilmaabtiga yihiin ee isku calka yihiin. ilaahay jiir isku damqada iyo qalbi isku damqada ilaahay naxariistaa isku geliyo. kuwa xaasidiinta ee ku dhex jira ee xukuumad ku sheega ee balaayada wadana ilaahay ha ka qabto. waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland, waxaan leenahay Muuse Biixi, 4 bilood baad joogtay, 4 bilood ayaad joogtay meel walba sasaan colaadad baa kasoo jeeda wajaale inu arkayna mashruuca wajaale oo isna sidaa la iskugu dhaaranayo oona xabadii afka uu ka bixin kii tukaraq baynu arkayna, kii ceel afwen baynu arkayna. ka hargeysa ka jira ee huursan baa isna ka daran. waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi waad ku fashilantay, 4 bilood gudahood baad ku fashilantay. waxaan ku baaqayaa adigii xukuumaddaad Muuse Biixi iyo xukuumaddaaduba inay iscasishaan, waayo dalka Soomaaliland laydinkuma aamini karo. dalka Soomaaliland laydinkuma aamini karo 5 sannana ma wadi kartaan. maanta ninka 4 bilood joogay ee meel walba la isku qoriyo urursanayo ree Soomaaliland ma wadi karaa dalka Soomaaliland 5 sano ne ma wadi karo. waxaan leenahay Muuse Biixi adigii xukuumaddaadu iscasil, ree Soomaaliland haddaa doonaysaan inaan nabad ku noolaataan, inuu dalkiinu nabad noqdo, haddaa doonaysaan mutaharaa silmiya oo shacbiya kala hortaga xukuumadda Muuse Biixi hees casisho. haddii aa eegataan waxaan idin tusayaa inay Muqdisho sidii ahaan jirtay ka dari doonto maanta Soomaaliland.
ayaa arki doonta. War shacbiga wax leh, nabad baa idintana, nabad ayaa idintana. War ninka isaga 4 bilood joogay, isagii xukuumadiisi meel walba buu ka taagan yahay, ee beelihii Soomaaliland labadii isku xigeenba sidaa u kala durkeen. qofka ka rajo sugaya Muusa 4 sano markaa wax qaban doona, ama 4 sano wax uu ku hagaajin doona, waa kee? waa kee? haddaba waxaan leeyahay shacbiga cod dheer iyo mid gaaban baan ugu baaqayaa, ama Soomaaliland oo jirta Soomaaliland oo nabada iyo beelaha Soomaaliland oo walaal ah, ama doorta, ama Muuse iyo ina kaahin sii eegta oo ah colaad kala fogeyn, kala qoqobid, aargoosasho iyo balaayay baas kugu dhex jira siyaasadoodu ay tahay, ama labadaas ay doonaan, ama dalkiina ayaa ka talin doontaan aayihiisa, iyaga ayaa odhan doontaan kadig ka bax wadanka. waxaan leeyahay wallaahi haddaan xaqiiqda la isku sheegay, ta soo socota, wallaahi ta soo socota inay shalay ma la ilaawo meedho noqon doonto. maanta beerihii mashruuca wajaale ayaa la iskugu qoriyo bufsanaya khaatumaa ogtihi, ayaan maxaa la ilaahaa tukaraq baa ogti, saaxil berigeedaad ogti, sanaag baa aragtaan iyo ceele fundig iyo sanaag hoos yimaada. Waa 4 bilood wuxuu joogay. maanta Hargeysa caasimadii ayaan isku tallaabahay. xaqiiqda markaan ku hadal, la iskuma tallaabay maanta Hargeysa. wallaahi inaan tallaabahay. ha sida loo kala fogeeyey. waa 4 bilood bal xisaabi kaasoo 5 sano jooga. ma gaadhaya 5 sano? dalku ma gaadhaya? wadan olaashaha nabadeed ee dadkuna ma gaadhaya? maya, ma gaadhayo. siinib aad baan ku salaamay naadir. ma gaadhayo. waxaan leeyahay dad baanay u qurqursamayn waxaasoo dhammi oon arkahayn oo u haysta inay saxan yihiin weliba xukuumadda Musabbiix. maanta afar iyo sagaashan kiina kornaylaad ay adeen sireen Soomaaliland, maantana kurnaylaa eedisa. maantana kurnaylaa eedisa. waxa weeyaan waynu ognahay Soomaaliland ilaa 2009-kii, ilaa 2009-kii, ilaa 2007-kii wixii ka dhacay wadanka Soomaaliland, cidii geysatay kow waxa ka ahaa Musabbiixiyiin kahay. indhaha lagama qarsan karo. caqli xumaanta shacbiga Soomaalilandna waa ahayd kuwii dalka iyo dadka dhibaatada u soo geystay inay mar labaad doortaan. kama caasha haddaba
maantana waa labadoodii uun kuwa joogaa. Anuu reer waa aneyn maayo, qolo waa aneyn maayo, laakiin waa qabqablayaashi, waa labadii dagaal oogay ayn baa weli maantana jooga. maalinta ay xil qabtaanba beelaha Soomaaliland way ciiraan, qaranimada Soomaaliland way ciirtaa. waxaan leeyahay maxaa la ooyeysaa waxaa samayn kartaa ma samayo. waa dadkii dhashay 2000 kuwa sidaa leh, waa dad aan waxba ka argada dhibaato. waxaan leeyahay hataba Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixe, wallaahi baan ku dhaartay wabillaahi inaan ku dhaartay inaanay noqonaysan maanta 49-kii. ma noqonayso. Muuse Biixe wataad isleeda waa tii, ma noqonayso. cidii ku difaacaysana maanta ku difaaci mayso. waxaan leeyahay nabadgelyada Soomaaliland iyo qarannimada Soomaaliland baa kusoo duushay Muuse Biixe iyo Kaahin. nabadgelyada shacbiga Soomaaliland baad kusoo duusheen, walaalnimadoodii baa kusoo duusheen, wada dhalashadoodii baa kusoo duusheen. waxa laakiin maanta ayaan daran kuwa sidaa weliba taaga sacabka kugu tumaya. ilaahow may hadda inay caawa dhacdo gebiga Soomaaliland baa inay caawa waxbaad ka dhacdaa ka qurux badan marka saa tahay, balka sacabka u tumaya ha ogaad maanta haddaba wuxuu yahay haysarkee. xaqiiqda la isugu sheegi waay, war cid idi kaliidataa ma jirto. wallaahi wabillaahi watallaahi inaan jirin Muuse Biixe beeshaad kasoo jeeda, cid kaliidata inaan jirahayn, cid xabad ugu nuglaa inaan jirahayn. nabadgelyadii Soomaaliland ayaad weliba taaga kusoo duushay. been waxba isku qarin mayno adig iyana Kaahin boor sugnay, cid baa u jeedaan, cid baa u socotaan, maxaa baasha isku qarinaya. tii 49-kii baa maanta rabtaan ilaa beesha garxajis mar labaad indhaha dadka ku jeedsaan oo dagaal dhaco, laakiin maanta ma noqonayso. kaasaan raacna, iyagaan raacna, xaqiiqdan kuu sheegaya. waxaan leeyahay hadda waxba yaan mil dushii la isku dhahay, waxba yaan afka baarkiisa la iskula hadlay. mashruucii horena waxaa qaatay ina Biixi 94 ka, maantana Maxamed Kaahin baa qaatay. xaqiiqda weeya, waxaan leeyahay hadaba maalin walba laydin baryi maayo oo maalin walba laydin ma laha war nabadda ilaaliya, war nabad xukuumaddii baa la, bal xukuumaddii baa la ayaa maalin walba lagu baryaa nabadda ilaaliya oo shacbiga Soomaaliland ka daaya kala fogeynta iyo hagaardaamada. waxa eed leh oo dhib leh farti idin keentay, inkastoo aanay farba idin keenin, boob idin keenay, cadaani oo bareeri. wallaahi waxa weeyaan shacbiga dalka Soomaaliland masiibo aan ina Biixi ahayn oo ka jirta shacbiga dalka Soomaaliland ma jirto. waa masiibo Ilaahay u soo diray maalin walba inu shacbiga Soomaaliland dagaal iskaga horkeeno oo masiibo dhacdo. Maxamed Kaahin mar walba jaranjarada taa ka hooseysa taa Muuse jooga ayuu buu jooga 49-kii markuu joogay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin taliyaha qaybta gobolka Toog dheer baha ayuu ahaa. maantana labadoodii jaranjaro waynbaa sii dallacay, taliyihii qaybtuna arrimaha gudaha buu noqday wasiir buu noqday, kii arrimaha guduhuna maanta kursigii u sarreeyay madaxweynenimadu fadhiya.
nin balaayada jecel, nin cudujeeda ayaa shacbiga reer Soomaaliyaanu waa mujaahid ahayseen. Mujaahidku waa ka shacbigiisa u damqada, waa ka shacbigiisa hagardaamada ka ilaaliya, waa ka dalkiisa hagardaamada iyo dhibaatada ka ilaaliya. Maaha ka usoo hooya dalkiisa hagardaamo, maaha ka beelihiisa kala durkiya. Mujaahidku waxaan leeyahay haddaba, shacbiga maalin walba lagu guuraya, haddii iska gelin waayo waa mar. Subxaana Allah. وأمر سبحان الله وحبرنا اسكما قرينا بيل سومالي لانو ما انت السياسي جيدا صعب كوتم طا او كتب ابوك اسا مجرد وان بيشا محمد كاهيني بيشا مصبحي هاي ورانا السياسي جيدا هدو سومالي لان دميني صعب مطمئن حرام ومطمئن صعب سياسي جيدا هدو شعبي سومالي لان كالفوقيني صعب مطمئن ومطمئن كقبرينا oo runtaanu weliba u sheegina annaga anagu horeyna cidi runta u sheegta. Haddaba labada beelood mabdoodu wuxuu noqday siyaasigooda oo shacbigii Soomaaliland kala fogeynaya oo qarankii Soomaaliland burburinaya in iyaguna sacabka u tumaan oo dhegtoodu aanay cid kala maqan oo indhahoodaasi aanay aragba wax kale oo xumaan kastuu samaynayo ayaga dahab u tahay. Nimankii koroneelada ahaa xilligii cigaal 79-kii laga bilaabo, wixii inta ka dambeysay ayuu ku bilaabay inuu ka dhex saaro koroneelada inay shacbiga Soomaaliland maskaxdooda qabsadaan oo mid walba inta beeshooda qabsadaan sacab ka daba tunto. 79-kii buu tirtiray. Goormay soo noqotay xukuumadda kulmiyaha soo celisay? حكومات كل ميه يا سعيسي وحلا يا حي سلطه هتان ساقه ولا اسكو شيء حو ما هكاكان نيك كومش كاس توا يواني عربه هبين هرو او دن وان كو ديلي وا هلكاسان كغي ديلي لاف كاسان كغي ديلي arabnimo kuma taageerayo. Xaaraam qurunkiisa iyo qabashada buurtiisa iyo balaayada uu samaynayo wasiirka maaliyadda waayo waa nin garxajis. Garxajis soo dhimi halkaas ka caayi maxaa haddaba keenay adigu? Xaqiiqdan ku hadlayna maxaa adiga siyaasigaaga hadduu xumaan samaynaya aad ku raacaysa ee sacabka ugu tumaysa bal isweydii kelmadda waxa weeye. Koroneeladii haddaba kulmiye ayay soo ceshadeen cid ay ateero ka dhigtaan inay helaan, cid ateero ay ka helaan inay helaan xukuumadda kulmiyaha soo celisay. Labadaa beelood baanay ateero ka heleen, waa beesha Muuse iyo beesha Maxamed Kaahi. Labadaba siyaasigoodu shacbigoodii ateero ka dhigtay, shacbigoodii ayaa difaacaya xumaantooda iyo xumaan iyo wanaag mid walba way ku taageersay. Dalma maamulayaan marka bursaata dalma la maamulayaa siyaasiga saas waa maya. Waxaan leeyahay ilmaadaradii ama tolkii weeyaan labada beeloodba anaan weynu canaananayna runtan isku sheegayna lagumana kala tegayo. Waxaan idin leeyahay war sidaanu siyaasiga iyaga u cadaadinayno ee aanan xumaantiisa u raacsanayn ha u raacin adiguna siyaasigaaga xumaantiisa. Markaad u raaci weydo xumaantiisa siyaasigaaga, dalkeenna iyo dadkeenna way badbaadayaan. Laakiin siyaasi cid ma turo, aadna wuu kugu guurayaa uu sacabka aad u tumayso,
adiga iyo kanu buu culaysiinaya dhibteeda kaga dhex tegaya dhibtuna adigaaga sacabka u tumay iyo kaa kaloo may ku dhacaysa hay أوف أنا على قبيلك نيكو قارية كسوس على كموها ربي يستغاشك عشاقة مصبي حلفتي سوها وأنا تيلو قبل جيت جوابتها لجيست كاسات كو قارسة إنه مصبي حك قارية كلها أوف أنا على قبيلك وحوم باكو أديكتني الآن كرتيديسه isku taagi karin oo ayaantay ku adkaato ka hoos gala eeda maantaasu ree hebel noqdaayo eedoo dhan wuxuu iskaga reebaa ree hebelnimo oo boqol qaar unbaa ree hebelnimo ku difaacaya eediba iyo wixii loo haysta halkaas bay ku hadhaysa shacbigiisi bada ateeroo haysta oo eeda ka hoos galo haddaba waxaan leeyahay shacbiga Soomaalilan haddii aanay siyaasigooda qaldan dhinac ugu soo wada jeedin siyaasigooda qaldan shacbiga Soomaalilan haddii aanay dhinac ugu soo wada jeedin dal iyo dad toona inoo badbaadi maayaan. Siyaasigu wax kastay ku kalifto wuu galaya, weliba waa kornaylo. Waxaan leeyahay sacabka u tuntay siyaasigaagii ma amaanayo, xaasha qabiil ma amaanayo, midna ma caayo. Wixii xaqiiqan isku sheegin arab oo dhammi inay yimaan halkaas ka caya, weli ma aragteen reer Soomaalilan oo gudoomiyaha kubashka qof arab oo difaacaya? Maxay been isku sheegin adeer? Ma jirto xaraam, ma difaacayno Soomaalilan, uguma soo jeedino. Adi maxaad ku difaacaysaa kan? Runta daas weydii bal adigu, waxaad leedahay cid baad adeer saacidna waa difaacaysa. Ma difaacayo sidaa siyaasigayga Soomaalilan qaladka ka gelaya aan u weerarayo eenan dadka kalena uga horjoogsanahayn, adigu ha iska hortaagin. U sheeg siyaasigaaga runtaada. Markaasaynu noqonaynaa ummad qarankoodii iyo shacbigoodii badbaadsa. Hadduu qaldan yahay da sacabka hawtun baan ku leh. U sheeg musabbixi adaa doorsee 4 bilood buu joogay Soomaaliland, dhinac walba laga soo qaylinaya. sacabka hawtubina wuu saxsan yadaasuna ha iska odhanina. U sheeg runta. Hadaan xaqiiqda la isku sheegin waxba ma hagaagaan. War cid beel beel nice ma jirto. Waxaan la isku haystaa waxa weeyaan un xaqiiqda la isku sheegno. Xaqiiqda aynu isku sheegno baa la isku hayaa. ila fadal waa nin araba, ma aragtay weli anagoo difaacayna? Waa maya qalad ku sameynaya, dee kuma difaacayno, lama qabna anagu, ilaahayna noosoo qabsan maayo, qolana waxba aakhira noo raaci mayso. Adiguna kii hablaha caayo guri barwaaqaad iyo habeen geed dheer iyo geed gaaban buu difaacaysaan oo dhinac taaganti, taasaa markaa xaqa waa maya. Markaa waxaan leeyahay anu waxaan ka dardaaraya xumaanayga maaha, wax kalega maaha, waxaan laakiin dadka fahansiinaya war siyaasiga qarad laguma raaco. Markaa siyaasiga qarad ku raacdo dhibaatada adiga unbay kuu darantay, adigaagaa qaradka ku raacay kaa uu kaa horgeynayo markuu isku kii dhufto buu idin kala baxaya. Ruux la ilmaad arka.
waxayna dilo siyaasi khiyaali wada ama xumaan wada oo sacabka loo tumayo ayaa halkaana soo gaarsiiyey. Waa T94-kii inaynu ku taamilo qaadanaa fiican. Haddii dadkiinana sacabka u tumaya aydaan berigaa dhalanba, taariikhda dib u raaca. 4-9-kii Soomaaliland waxaa dagaalka geliyey Korneyl markuu duryo laga daba qufacayo, markuu yidhaahdo duryo waa laga wada daba qufacaya, hadda dabeedna markuu yidhaahdo cadaabta ku dhaca baa lagu dhacay. Taa inaad ku taamilo qaadato ayaa fiican. Haddaydan aadan intii aan jirinna daayaha Soomaalilandba kama tali kartaan. Maantana haddaynu Korneyl kale ama siyaasi kale oo marka uu qufaco, marka uu duri laga daba qufacayo, aynu bartii ka bilowno 94-kii, keligii dhibaatadu ima haysato. Adna way kugu dhici doontaa, ana way ku dhacaysaa adigu. Laakiin waxaad is leedahay ciidanka qaranku siyaasigaagana ama Korneylkaagani haystaayo wax ku difaacaya ma jirto. Mar haddii mishiinadu qarxaan mowdka loo siman, ciidanka qarankuna waa reer, kaygina wuu ku jiraa, kaagina wuu ku jiraa, la soco. Sunta naftaada u sheeg. Maalintii 94-kiiba ciidanka qaranku wuu jiray, hadh cad buu kala dhaqaaqay, saa u kala dhaqaaqay oo nin waliba ninkiisii noqday. Waxaa leeyahay haddaba maantana war wixii 4-9-kii lagugu shubaayey adigoo indhala dadka jiirisay, kuwii nagu shubayaa maantana ina haysta waa iyagii oon istoorin, waa Salma Doorshaah, waa Maxamed Kahil iyo ina Buusabix weeyaan nimankii bay taagan. Anu marka horeba wanaag kamaan sugahayn, wadkayga sidaan u hubano waan u hubay. Hadday kursiba yimaadaan inay uud meel walba ka yeeri doonto, laakiin dad baa waxay lahaayeen sharcigaa sarreynaya, waxay lahaayeen hebel baa ku dhacle mee ku dhici. Haddaba inaanu anagu kaa naqaanay ogow, inaanu anagu kaaga aqoon badnayn ogow, adoo 4-9-kii baanad jirino wixii waddanka ka dhacay baanad ogeynba. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliland, wallaahi baan ku dhaartay shacbiga Soomaaliland inaan qolona qolo u wareegahayn, inaan qolona qolo biyo ka soo cabahayn, inaan qolona qolo u tallaabahayn. Inagu 4 bilood jirnay, 4 bilood Muusebixii waddanka xukumayay, marku maanta halku maraya aynu eegno. Haddaan laga tashan, wallaahi u billaahi ortullaahi baan ku dhaartay in hal cad la kala dhaqaaqay. Waa mid dhaba ama garo ama ha garan ama qaada ama ha qaadan, waa mid ku hor iman doonta taas. Baasaboorro midhan baa la soo samaystay, carab iyo balaaya lala soo wada heshiiyo, aqal laga soo wada dhistay. Inta dagaal saa lagu geliyo ayaa saa lagaaga dhexbaxaya. Markaa shacbigu ma waxay sugayaan marka dhinac walba ka helaacdo? Hataa nabadgelyadiina ka talinaysaan, hataa walaaltinimadiina ka talinaysaan, hataa qarankiina u talinaysaan oo u damqanaysaan, imikay dhowdahay, imikay dhowdahay, imikay dhowdahay tala qaran ha laga yeesho xukuumadda kulmiye ee Muusebixii hogaaminayo. Tala qaran shacbiga Soomaaliland ha ka yeesho xukuumadda hogaaminaya Muusebixii Maxamed Kahin arrimaha gudaha ka yeesho. Qofkii caqli lahaa wuu garanayay ee reer Soomaalilani markuu Muusebixii imanayay Maxamed Kahin oo midna taliyihii qaybta burca dagaalka ka shidayay ahaa ka waday hogaaminayay,
midna kii dagaalkii 94-kiiba riday uu ahaa. Markay labada nin sacabka qaar u tumayeen, reer Soomaalilandow waydaan ka fikirin wixii shalay kugu dhacay, kama fikirtid? Waad ka qayrootahay qabiilnima ku qaata, qabiilnimo ayaa ku qaata, kama fikirtid wixii shalay ku soo maray? Sida umul baa tahay, sida umusha ayaad ilowshadhowda. Habeenka afartanka ka baxda unbay hamowta. Haddana marka umulaysan waxaa jiraa wala dib uguma noqdo. Shacbiga Soomaaliland waa la mid, bal ninkii shalay toole 12,000 ee inan ee reer Soomaaliland ay isku dhinteen 94-kii ilaa 79-kii, 10,000 oo qof baa reer Soomaaliland ka dhintay. Ninkii 10,000 ee qof sababteeda lahaa markaad ogolaatay inuu dalkaaga madaxweyne ka noqdo. Miyaanad umushi ka liidin markaad maxamed kaahin uu hogaamiyihii dagaalka burcaha, aad si arrimaha gudaha hay noqo, miyaanad ka sii yacni maskax baa inaanad kugu jirin, inaanad sugin. Maanta ama Muuse ha leeday ama maxamed kaahin ha leeday, maxay eedis maanta kugu taraysaa? Yacni horaad u soo baratay wuxuu yeeba ninkii 10,000 ee ina sababta ku dhinteen raggii lahaa markaad dalkaagii ku aamintay, maxaad maanta waxaa maanta lala calacalaya? Aynu la calacalayna, waxaynu xusuusan weynay 10,000 ee inan raggii iska horgeeyey ee isku dhuftay, miyaanay labadaniba hormuud ka ahayn? Aynu odhan kari weynay leeyahay haddaba. Iyaga laftigoodu waxaanay ogeyn tii 94-kii ay indhaha ummadda cid ku jeedinayeen inaan maanta jirahayn. Iyagu waxaysan way jiraysaa, iyagu waxaysan ciida qaran baa haystaan, ma noqonayso ciidanka qaranku aada reeri kasoo jeeda. Wixii ciidanka qaranka loogu talagalay ee beelaha Soomaaliland ku mideeyeen, haddaad ka dudo wax ku suurtagelaya maaha. Beel lama weerari karaan, hatay maalinta horeysa weeraraan, maalinta labaad waa la kala qaxi. Qof nin kastaaba ciddiisi buu raacaya. Beel lama difaaci doonaan maanta. Beel beel u diriraysaana ma jirto. Beel reer Soomaaliland laba beelood oo laysku raacayo cid isku raacaysa maanta waliyo bile inaana jirahayn, inaana jirahayn wa xaqiiq. Musabbixow wallaahi, inaan beeshaada maanta beel raacaysa oo cid kula difaacaysaana jirin. Xaqiiqdan aan ku sheegaya, ha ku duulin, ha ku duulin tolkaa, tolkaa ha ku duulin. Laba mid baa ku habboon: inaad wadada sharciga amarto oo cid kasta gacan bira ku qabato oo wixii nabadgelyo darada wada dagaalada wada aad si sharciga u qabato, iyo inaad toos isku casisho adiga xukuumadaad. Waa labadaa midun, labadaasaa kuu taagan kaad yeeliso. Inaad adiga xukuumadaad uba is casishaan kow, iyo si aan qolo jeclaysi ahayn, si aan jeclaysi ahayn, si aan hiil kala ahayn, inaad si sharciya u qabato cid kastoo dhibaato wada oo dalka ka wada, beel kasta oo dhibaato wada, gacan bira in lagu qabto. Wixii labadaas aan ahayn waa jiidaan ku jiida, waa gacma daalis. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliland 10 qof oo ceelafooy nagaga dhinta ayaa ka hadlaysaan maanta. Wallaahi baan ku dhaartay inay kumaan kum
xukuumadda muuse biixiyay haddii sanad jirto inay kumaanku ma u dhiman doonaan kale. وحقيق تاس عبد القني عصام سلام يا صاحب. ان سلمان سهلات بنكو سلام يا شمس ما انت موجود سلام. ان وحلا يا حي مد الرئيس ومال طلع وطال مات طلع وطال طلع وطال وبد بعد انت قرنك سومال لان بد بعد انت قرنك سومال لان بما انت وطال وينو اركينا لبدي ما كان كي ارمها قدها هي كي دلك هايست ina maanta tii 49-kii ina dal ka dhacday jecel yihiin si ay xisbiyadu u baaba'aan si doorashadu iyo dimuqraadiyadu u baaba'day u sii haystaan waddanka sababta ku kalifaysa inay qasab dagaal ridaan waa taas. Wax kale meesha ma yaalaan. Waxay rabaan in doorashadu ba in qaabkan geedi socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka xorta in loogu talagalay inay baaba'aan meesha ka baxaan kadib dagaal sokeeye si ay u ridaan isla markaa maxay malaya xisbiyadii inaanay jirahayn inaana dimuqraadiyad jirahayn doorasho jirahayn inta ujeedadoodu ay gaadhsiintaha wanta waay kurnayl waan garanayna xilku wuxuu ku kalifaa wanama kale waa calaas aanu aad baan karanaya ilaahay baan ku dhaartay ilaahay baan ku dhaartay inaanan been sheegahay xilku wuxuu ku kalifayaa haddii walaalkooda ay gasho inay dilaan way dilayaan xil jacayla wey markay jabhada arkaan 10 inan oo ku kacsan ama xero ciidanka ku kacsan ku badan yahay ayaa la odhan jiray halkaana guuto kale kasoo gelisa halkana guute dabeedna waxay ku ridi jireen guutada halka ugu khatarsan si raggaas u soo dhintaan ciidamada kalena waxay odhan jireen ciidan u gurmada yuu jirin dhaqan bay ahaydba ciidan u gurmada yuu jirin bay odhan jireen waa si ay nimankaa kasoo horjeeda ay dagaalka ugu soo dhintaan ma nimankii iyadoo halkanka lagu jira taa a samayn jiray xukunkoodu wax kasta ku kalifaya way gelayaan been maaha ade dadka aqoonta ule nimanka weydiiya kornaylada canacasta la odhan jiray ciddii aqoonta u lahayd weydiiya dhaqan kale ma yaqoon waa kala qaybsanaan iyo cidda kasoo horjeeda siday ku khaarijinaya intaasunba marka iminka waa muqadas si xilka ay usii haystaan inay cid dagaal ku ridaan wadanka dagaal ay ka ridaan si xisbiyadu u baabaan iyaguna meesha usii haystaan. Waxaan leeyahay haddaba maanta haddii idinka cid gaar sacabka idin tumayso beelihii kale Soomaaliland way fahmeen siyaasi maanta xilli ay sacabka u tumayaan maaha taa ku darsa talada hadduu maanta dhacana anigu baan kuu sheegayaa muuse biixiye maxamed kaahin xaqiiq baan kuu dhiibayaa waxba iskuma qariyo hadduu maanta dhaco istiraahdaan beel ku duula ama beel saara dibadda u saara u tagaa ha dhaco waxaan idiin sheegayaa in shacbiga Soomaaliland cid inta ugu awoodda badan leh inay beesha raaciso waa xaqiiqtaas kuma idaan darsan talada laakiin arrintu waa taas waayo maanta qarad la qaadan maayo 49-kiibaa adeer beel qarad lagu wada weeraray oo laiskugu tegey maanta ma noqonaysa tii maanta iyagaa loo hiilinaya hadday maanta noqoto in dagaal dhaco iyagai awoodoo badan raacaysa xaqiiqdan kuu sheegaya waxaan ku leeyahay hadaba
sideedan buu la cagoobsa. Labada arrin baa ku bannaan, ama aroorta ku dhaqaaq inaad awood si cadaalada wax uga qabato meel walba, oo cidda qalad kale ee reer Soomaaliyana beel kale ku qaldanta in gacanbiro lagu qabto. Haddii habri haddii sacad yuus qaldan yahay, iyo haddii biciida qaldan tahayba, tii qaldanba in si sharci ah wax looga qabto, iyo in muuse biixo xukuumaddaada aada aroortiis casiso. Waa labada kugu wanaagsan, labada labadaasay kuu taaganta. Wixii aan labada ahayn waa adna qori soo ururso, adna qori soo ururso, adna qori soo ururso. Ilaahay wuxuu dadka ka waxay wixii ilaahay la kala kulansiiyana marka hadda waa la isarki doonaa. Waa xaqiiq weeyaan, labada haddaad mid yeeli weydo reer Soomaaliya nin walba qorigaaga diyaarso, hawla isku qarin maayo. Beelna beelka beel waliba awooddeedu halka dhigta marka ha la arko. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Kuwa siyaasigu ku guurayo ee la kala fogeynayo ee isku ehelka ah, isku deegaanka, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiina naxariis jacayl ah ha ku soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.